madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa daahfuray shirka madasha Bangiga Islaamka ah oo muddo 2 maalmood ah ka socon doona magaalada Garoobe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay shirweynaha bangiyada wuxuuna rajeeyay in haddii si wanaagsan loo hagaajiyo nidaamka bangiyada dalka in dalku horumar fiican gaari doono. Wuxuuna la wadaagay madaxda bangiyada ee shirkan ka qayb gashay in Puntland ay ahmiyad gaar ah siinayso horumarinta maalgashiga iyo kor u qaadista dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Dani ayaa sheegay in bangiyada loogu baahan yahay in dhalinyarada ay shaqo abuur u sameeyaan. ugu rajo weynahay in qaybaha u baahan in maalgelinta la siiyo isha lagu hayo sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, waxyaabaha aasaasiga u ah kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka inaad waqti badan siin doontaan baan rajo weyn ka qabaa. dabeecadaha dadkaas iyo sida loogu aamini karo hantidan aad ka shaqaysaan, waxaan aada maskaxda ugu haynaa dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay shaqo la-aanta ah sidii shaqo loogu abuuri lahaa, in iyaga dayn wadareed la wada siiyo oo brojectiyo loo wada abuuro xirfadahooda ku saabsan oo maalgelin loo sameeyo. dowladduna waxay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato hadday hantida wax ku darayso iyo haddii ay tahay ilaalinta shaqada sida ay lacagahaas usoo noqon lahaayeen ama diyaarinta mashaariicda marka hore mashaariic dhaxalgal oo suuragal ah inay dalkana wax taraan, dadka ka shaqaysanayana ay wax taraan. Shirweynaha bangiyada Islaamka ah ee Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan ilaa 10 bangi oo ka kala yimid guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa markii ugu horreysay ee noociisa ah lagu qabto Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay golayaasha dowladaha, madaxda bangiyada iyo khubaro ku takhasusay dhaqaalaha adduunka. Maxamuud Aad, Urbaahinta City.